salaamu llahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu akhyaarta sharafta badan caafimaad qab nolol wanaagsan iyo farxad ayaan idiin rajaynayaa muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa sababta ay xaddigii normalka ahaa ama caadiga ahaa ay uga yaraadaan biyaha raggu marka la dirinayo ama marka analysis lagu samaynayo ee la baadayo haddaba lixdan ayaa dhakhaatiirtu ay u celiyaan ama ay u sababeeyaan inay ka qayb qaadato ay sababaan in biyaha raggu ay ka yaraadaan xaddigii la doonayay ama xaddigii markaa noormalka ahaa ee loo baahnaa qodobka koowaad waa kromosom inpalans wax la ydhaahdaa inay dhaceen kroomosoomyada xilliga falgalka ugu horreeyaa uu dhacayo ama unuguu samaysmayo ibniaadamku ay ka abuurmaan in kromosoomkii ka imanaya waalidka aabaha iyo hooyadu inaanay isku dheeli tirnayn arintaasi way ka qayb qaadataa arrinta kale ee dhakhaatiirtu ay u sababeeyeen waxaa ka mida chronic signes xanuunnada dabadheeraada qofku inuu qabo xanuunada sida macaanka dhikarka keliyaha ama waxa loo yaqaano kinnays faylierska kelyaha o aan qayb ka midii shaqadoodai aan si fiican u gudanayn ama keliya xanuun muddo badan la socday inuu haysto xanuunnada beerka ku dhaca xanuunada inta badan qofku la noolaaday oe muddada badan u hayaana waxa ay saamayn karaan biyaha raggu inay yaraadaan tiradii lagu tala galay inay yara ka yaraadaan sidoo kale cabista sigaarka ama waxa loo yaqaano smokinka ayaa isaguna waxa uu ka qayb qaadan karaa biyaha ragga inuu yareeyo ama markaa limidkii iyo xadkii la doonayay ee normalka ahaa inay ka ina yaraadaan qodobka saddexaad ee ka qayb qaadan kara qodobka afraad waa locg of nutrition waa nafaqada jidka oo qofka ku yar ama ninka ku yar oo nafaqadii la doonayay gaar ahaan faytaminaadkii iyo macdanihii iyo mineraaliskii iyo kambonkii jidhku uu baahnaa inaanu helin taasina waxay ka qayb qaadan kartaa in biyaha raggu ay yaraadaan tiradii la doonayay inay ka yaraadaan oo ay markaas tiradoodu ay aad u yaraato dhinaca kale waxa iyaduna iman kara hornman disorder horumoonnadu inay khalkhalaan waxyaabaha hormoonka khalkhalinkara waxaa ka mida ninkoo biyo badani ay ka yimaadaan isagoo xilli kasta biyabaxa ama galmaha ku biyabaxo ama gacan ha isticmaalo taasi way ka qayb qaadan kartaa hormoonadiisu inay khalkhalaan xanuunnana way keeni karaan hormoonada inay khalhalaan xaalada uu ku noor yahay iyo lif staylka uu markaa ku jirana way keeni kartaa iyadana inay khalkhalaan hormoonadu qodobka ugu dambeeya ee lixaadiya sababaa waa lowtstastron hormon hormoonka raganimada qaabilsan ee dhinaca ragannimada inoo qaabilsan oo yaraada hormoonkaasu inuu yaraada waxaa ka qayb qaadan kara xiliyada qaar xaaladda qofkuuu ku jiro xanuuno sidoo kale xanuunada akyudka iyo kuwa kroniga kuwa kusoboodada iyo kuwa muddada badan la socday way ka qayb qaadan karaan hormoonka raganimadu oo yaraada waxaa ka qayb qaadan kara sidoo kale nafaqada jidhka oo yar gaar ahaan cuntooyinkii brotiinka lahaa iyo kuwii markaa macdanaha kale ee macdanta singi gobor iyo markaa kalsiyamta ay ku yaraayeen iyo batashiamta iyo magnesiamta macdanihii insanshiyaalka nolosha u ahaa hadday kugu yaraadaan inay hormoonkaasu yaraanayo sidoo kale haddii markaa faytamiinaadkii jidkaagu uu baahnaa fitamin c fitamin e vaitamiin d ay kugu yaraadaan intaas ayaynu kaga tegeynaa wasalaamu calaikum waraxmatullaahi wabarakaatu